midowga Yurub ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gacansiinayaan sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd nabad iyo horumar. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkan magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka uu ka dhacay kulan dhexmaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Cali Qeere ee wakiilka sare ee midowga Yurub Federica. Kulankaasi oo labada dhinac iskula soo qaadeen iskaashiga labada dhinac. Wakiilka midowga Yurub Federica ayaana ka hadashay sida beesha Yurub ay uga go'an tahay taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, aragtideeda ku aadan in dhaqaalaha la xoojiyo, siyaasadana laga wada qayb galo, lana hiigsado horumar sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska wakiilka midowga Yurub. Wadahadalada dhexmaray labada dhinac ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimo la xiriira nabadda, horumarka iyo horumarinada iyo gacan ka geysashada xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxay labada dhinac isla soo qaadeen baahida in arrimaha la soo qaaday saameyn iyo isbeddel waxtar leh lagu sameeyo maadaama ay soo fod leedahay doorasho qof iyo cod. Midowga Yurub ayaa dowladdiska Soomaaliya waxa uu ku bixiyay lacag dhan $4 bilyan tan iyo sanadkii 2015. Faadumo Cabdiqaadir TV.